shacabka ku dhaqan magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud ayaa deeq xoolo ah gaarsiiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan dowladka magaaladaasi. Xoolahan oo ay iska soo aruuriyeen dadka deegaanka ayaa waxay ugu tala galeen in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo muddooyinkii dambe waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Galmudug. Ciidanka dowladda ayaa dhowr jeer oo hore waxaa sidan oo kale taageero xoolo ah iyo raashin isugu jira u keenay dadka ku dhaqan deegaanada ay ciidamada howlgallada ka wadaan. Waxaan u nimid in aan ciidamada iyo madaxda iyo meeshaan ku sugan iyo saraakiisha aan ku wareejino tiro xoogaa ari ah oo aan ugu talagalnay in jihaadka meeshaan ka socdo dhowaanahanba aan garab istaan ugu muujino. Maamulka degmada Gureceel iyo deegaanada hoos yimaada waxay diyaar u yihiin naf iyo maal inta ay awoodaan inay la garab istaagaan ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka ee u dhaqaaqay u istaagay inay xoreeyaan deegaanadan cadowgu in muddo ah ku habsaday. Waa idindaba socodoonaa insha allahu tacaala haddii ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkiina ahaano nafteenna iyo maalkeenna. Maanta ari aan keenno insha allahu tacaala, waxaan rajaynaa maalmaha soo socda sidaas oo kale ari inaan keenno, raashin keenno, biyo keenno, ka warqabno ciidamada ilaa ay ka gaarayso deegaanadan iyo deegaanada hoos yimaada ay xornimadooda ka helayaan insha allahu tacaala. Soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaan meeshaan maanta joogno. Sidaa la socotaan Galmudug iyo gaar ahaan degmooyinka deegaanada hoos yimaada Gureceel waxaa ka socda abaabul bulsho kaas oo lagu xoreynayo deegaanadan. Waa ku faraxsanahay inaan garabkiina ahaano. Waxaan rajaynaynaa waxa aan keenno wax badan maaha, wax yarna maaha, laakiin waa wax muujinaya dhiiranaanteenna iyo sida aan u rabno in deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada ay xoroobaan. Waa wax muujinaya damiirkeenna. Keliya xoolo ma keenin insha allahu tacaala, damiirkeenna ayaa in la socodoona. Waa rajaynaynaa ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo dhammaan mujaahidiinta meeshaan ku nool inay guuleysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala meeshaan meel ka qurux badan iyadoo guulo badan la gaaray, dadkeennu caafimaad qabaan, xilligu intaa ka qurux badan yahay, inaan insha allahu tacaala isku arki doono. Waxay ku xiran tahay cadowga si la rabo in loo dhibaateeyo. Waxa ay ku xiran tahay shaxda ay ciidanka Soomaaliyeed oo meelba u jooga ku dagaalgelayaan qaybta daga howlgalkanagu qaybta ugu soo aaday ayay ku xiran tahay. Waxaan u mahad celinayaa si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo maamulka Galmudug ee maamulka degmadu hadda nagala joogo iyo saraakiisha noo joogta ay nagala joogaan iyo dadka deegaanka oo aad noola shaqaynaya oo ama awood ciidan nagula shaqaynaya ama garab istaag intaba nagula shaqaynaya. Waan mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo xoolaha dadku ay noo keeneen guryo aan cunto ka cunana waa lahayn, meel aan jiifanana waa lahayn, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa inay noqon doonaan kuwo aan u kaalmaysanayno halganka aan ku jirno iyo xoreynta deegaanka aan ku jirno iyo jihaadka lagu jiro, mid aan u kaalmaysano oo ugu xeegaysano noqdo ayaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaana ka rajaynaynaa garab istaagga midka weynna waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeed meelba joogtaan waxaan sheegaynaa shabaab waxay waxaan intaa kusoo gaareen qolobka Soomaaliyeed durdegaan inta ka dhibaatay karaan ka dhibaatay sida shacabka Soomaaliyeed meelba joogaan maanta ay u diyaarsan yihiin falaa marka lahaay inay qolada kale waxa waaye kuwa qayb qaatana waxaan saaka waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.